magaalada wax soo galaayo malahan ee raashinkii oo si yar aan lagu qaaliyeeyay waxaa jira dad masaakiin oo qaxooti oo aan awoodin inuu maxaal ah wax gato shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xiriyaha qaxootiga dhaab ee dalka Kenya oo markii hore la daalaa dhacayay duruufo adag oo dhanka nolosha ah ayaa wax hadda ugu sii darsamay xaalada adag oo ka dhashay jid xirinka ay keeneen roobabka ka daay gobolka Waqooyi Bari tan iyo horantii bishan markii ay roobabka bilowdeen bulshada xiriyaha dhaab ayaa waayay wax kasta oo ugu iimaan jiray waddanka intiisa kale waxa hakad galay isdhaafsiga badeecadaha iyo ganacsiga ay ganacsatada xiriyaha la lahaayeen ganacsatada kale ee gobolka taas oo keentay in xiriyaha laga waayo badii qutrada aasaasiga halka inta la heli karana ay ku kacayaan qiimo aan abitur loo arag tan ayaa waxa culays xadhaaf ah ay saartay guud ahaan shacabka qaxootiga ah gaar ahaan dadka danyarta ah oo horey ula tacaalayay xaalada qallafsan oo noloshooda ku gadaabnaa loolal ma jirto loolal ma jirto aadi aad bay badeecada cirku u gashay wax ilaahay awurto dadkii tabareed ahaa ay gadan karaan ma jirto wax soo galay wax ka baxay toona marahan marka dadka aad buu u tabaaleysan yahay dad waxaaba jira dadka aan shidanaynin dariskii uu ku noolaan lahaa asagana sidaas oo kale aqbalaha way haystaan wax noolal la dhaho oo lahayn ma jirto wax noolal lahayn wax la gadan karaan ma jirto sixir bar badan baa jiro dhibaato fara badan baa jirto gaajo fara badan baa jirto ilmihii iyo bilcaanti gacantay isku galeen haddii dadkaas maanta aad iyo aad bay ugu baahanayeen wax qabasho noocii salaac samatal walidaa saad ogtiin de kaamka waqtiga hadda ugu adag baan ku jirnaa waxaan xasuusanaa hadda markaad fiirisid roobkan roobkii 1997 alinoodi baa moodaa inay hadda la mid tahay waayo waxa meesha ka dhacay wax yacni sahlan ma aan nimco weyn baa ilaahay riday roobkaas waxay sababeen fatahaadi iyo daadad waxay keeneen oo kale mataqaana jid xiran waxay keeneen sixir barar saad ogtahay hadda magaaladan xagadheer ama kaamkan hadda wax maxaashadu yaalla ma laho khudaarta iyo ilaahay kuma darnaada wixii kale hor bay nooga go'nayeen muddo bil ah hadda waxaa gabaabsi ah oo hadda magaalada aan yaalin wax badar ah oo hadda magaalada yaalla ma la totali raashinkii caadiga ahay oo deeqduliyoonka ahaa waa laga laayahay salay tukaamada waxay hadda ay ku aruureen in dadka kastanka ay wax u reebaan oo ay wawacaan ay dhahaan war nin walba ninka kastanka u ahaa war kaale kala guur baa meesha waxa ma yaalla kaale waxaad ka qaado magacay waa Maren Maxamed Yuusuf too maciishada aad bay u kacsan tahay wax walbana aad bay u kaceen wixii lagada jiray 2000 hadda waxaa lagadaa 3000 4000 meeshan aad baad baan ugu dhibanahay maartay roobkina saaid bay u farabateen dhulalkii waxaa ka soo baxayo wasaq iyo maartay tixiri ilmihii daacuna nooga dhacay waa ku yaabanaha meeshan marka wax walbana aad bay u qaaliyoobeen meeshan marka anagala soo gaaray sida ugu dhaqsiyaha badan culayska ugu weyn ayaa qaxootiga koray kadib markii shidaal la'aan ay la dameen matoorada biyaha ee ay dadweynaha kaamamka qaxootiga ah ku tiirsanaayeen waxaana hadda gebi ahaanba xeryuhu ka jira biyo la'aan baahsan oo saameyn xooggan ku reebtay dadka qaxootiga ah caagadihii shalay la qaaday ee tuubooyinka lala aaday waa la soo celiyey waxaa loo soo celiyey waxaa la yidhi shidaal ceelkii lagu kiciyo ma laha ceelkii dhannaa ee qarankan uu ka dhaansanhayay shidaal lagu shubo oo ku kaco saaka biyo lagu siiyo ma laha la yidhi magacay waa Aamina Maxamed Warsame waxaan ku noolay xerada xagardheer ee qaxootiga roobka dhib weyn ayay noo geysteen saameyn ballaaran magaalada wax soo galaayo ma lahan raashinkii oo sii yaal aan lagu qaaliyeeyay waxaa jira dad masaakiin oo qaxooti oo aan awoodin inuu maxaal ahay wax gato saaka hadduu quracana aan qada awoodin ayaa jira oo hooyooyina masaakiino ilmo haysta caruur agoomaa jiro rajooyin ayaa jiro wax ay cunaan iyo waxay cabaan aanan haysanin magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Ismaaciil Cabdi dhibaato fara badan baa ka taallaa ilaahay waa kuray magaalada xagardheere dad masaakiin baa jira waxaa uun ku noolaan karaa nin dibadda lacag looga soo diraayo iyo nin hantiilo ahay horaan baxanti haystay waxgaradka xerada ayaa ganacsatada ugu baaqay inay dhimaan qiimaha xadhaafka ah ee ay saareen qutrada sida maalinlaha ah loo isticmaala maadaama ay jiraan dad danyar ah iyo qaxooti dhawaangal ah oo aan ka bixi karin qiimaha ay hadda ganacsatada wax ku iibinayaan magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xasan waxaan joogaa xerada xagardheer niman waxaa jira ganacsadayaalah oo soomaali ah oo xeryaha jooga oo dadka ka dhashay nimankii waxaad moodaa inayna dadkiiba ka dhalanin waxa weeye raashigu asagoo awalba qaali ahaa oo dadku la goyn la'aa oo lagu rafaadsanaa markuu roobkii daayay
raashinkii si aan caadi ahayn intay tashadeen miyay xaseeyeen oo aaseen ma meel kale geeyeen ma guryahooda ay ku ceshadeen raashinkii malaba lagu leeyahay wax la cunay dadkii wuu leeyahay marka kumana xisaabtamayaan intan anagu hadda garanayo saddex jeer bay xagar dheer gubatay gubashadii nin walba asoo dukaankiisa fiirinaya maalkii yaalay uu gubtay oo awood ilaahay lagaga qaaday kuma xisaabtamayaan dhibcinta dhaacday ee ilaahay keenay ee khayraadkaaba iyagoo ka faa'iideysanaya intay dadkii bindi toorinta u qaataan bay dadkii korka kaga istaagayaan bay gowrac ku dhufanayaan marka iyagana waan la hadlayna waxaan leenahay walaalayaal dadku waa dadkiinni aadan cabdi cabdullaahi warbaahinta shabeelle xiriyaha dhadhaab.